السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وانا ونكسن هلكني وأربعين تسعة واحد كسر دبتان حرانسي وركة سومالي دا قطب بدو قدر كرن وحاك من قندونا مدحينا هذلك محمد عبد الله فرماجو يا ورقة أخوانسي كقدومي سفير كسومالي أفرين دونا ذلك إثيوبيا كسمها وزير كبيرها أو كرميري ميلها أي كسودان بيحرنك بركة عياش جوهر أو حالد أدق سو وجهدي كدب روب يفت هذا إسبير سدي أو كلفتي قيبة كمدة قبل كان الشبالها لها مدحوين لفت جرين أو حركة كجري تاور كعصب لجهر جلي جران كعشات جدود المجال ذا بيدبو إيو مدحوينها الصومالي لان أو قابلي سفير ك وطن كإنجليز كأفرية صومالية وضبط عسي إيو كبك على آيات كمحل دونتان كنا دابن دونتان ودير جروبا مركز اسكو سنوقت وعن هو نكسن مدحوينها جمهوريه فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو ايام ما انت ورقه اقونسي كقدومي سفير كعصب ايتوبي وسو مغعدي الصومالية والبحنتاسي ابو كرير هي نو سوكوبو مدحوينها جمهوريه فدرالك اهي الصومالية محمد عبد الله فرماجو ايا ورقه اقونسي كقدومي دنجرها عصب دلك ايتوبيا اوخا بلسان الصومالية عبد الفتاح عبد الله حسن ننجرها جمهورية ديمقراطية فدرالك إثيوبيا عبد الفتاح عبد الله حسن ومدحوينها لوذا جاي فرين يوسلان وقصيدة مدحوينها دلك إثيوبيا مرو سهل وغزودة هيا وقام هتلاقي شعب كي دولة الصوماليات سودوين تديرن وكلا كل ماي مدحوين محمد عبد الله فرماجو يا وقور بحجي سفير كقولها وحكو أول كاه أي كنت لابستي دولة فدرالك أه الصومالية دين عجلة ديبوديس كغيد مدى أتكين تدولة نمدى هرمرين تدخالها يوم مسوخ ما سوخا أغاسمها ورفافين تمدحتو يدى الصومالية يا كور بحجي كولن ككدب وحانو كهد لي كولن كدح مري مدحوين فرماجو يو دنجرها إثيوبيا عبد الفتاح عبد الله حسن أنتو أي تاريخ ذو تهي صدح دا بيش مي وحو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا صوماليا مداني محمد عبد الله فرماتشو ورغدها قونسيق دانجيران نيوكا قدومي سفيركا عصوب إيتوبيا وفردي دونا دلكينا مداني عبد الفتاح عبد الله حسن وغورين با سفيركا عصوب إيتوبيا أيا مدحوينها سوغار سيي دنبال يفرين غار أو كوذي مدحوينه سا waxaa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadida xiriirka labada dal madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaar ah yeeshayna waxaa diirada lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga kan dhaqaalaha iyo kor u qaadida dimuqraadiyadda ee ka dhaxeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horeynba soo dhaweeyay danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyay horumarka dawladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhaxayso taariikh fac weyn sida daraadeed waxa dawladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an inay kor u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Ethiopia Abukar Ali Adabe Abukar warbaahin tasati magaalada Jowhar aadad u maasan tahay Abukar kusimaha wasiirka beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray meelaha ay ka socdaan biyo xireenka warbixintaasi shaasha ha ino soo koobo dadka tuulada Moiko iyo kuwa magaalada Jowhar oo kaashanaya maamulka Hirshabeelle ayaa wada biyo xireen ay ku sameynayaan fatahaad wabiga shabeelle uu dhawaan ka sameeyay marin biyoodka wabiga shabeelle ee tuulada Moiko dadka waaweyn ayaa lagu garaacayaa halkan waxana koox kale ay diyaariyeen jawaano waaweyn oo laga buuxiyay gaashaha looga dhigayo biyaha laguna dabrayo geedaha lagu garaacayaa halkan wasiirku xagaanka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle maxamed bashir qasim daqare ayaa halkan oo abuqdii uu fatahaada ka sameeyey wabiga shabeelle u yimid kormeeridda xaaladda shaqo ee ku howlanayaasha biyo xireenkan
وحاو قيب كان نقضي قليه شقاده وذي سيو دي رجلين هو موجيو إسلامر كاسين عيو سيلا بجباران بدال كودا لحرينا سماين تبي حران كان لقولة تعاليو بغضا وكدا العي وبيغ الشبه اللي ادنا كتو لدى مايكو وزارة بيراها يوراها كهير شبه اللي وحي فرعيسان مسؤوليين تكنا لدى الديغان كا إنا يسيدا يان بياها يكو عدادين يان سيدا وشرحا يو وزير كوحيان كبيراها يوراها كهير شبه اللي محمد بشير قاسم بقره وحان أمرنا نمان كنا لدي انتقمدى جوهر كوي قارهان كوي حدا دا عطرك اللي قسمي إن كنا لدى سلافسوحو كنا لدى وحي قيب كيهين يرين تفتها ده وحاكلون واحدة ورابك أقاسم كيدا أما قودان وسارة بيراها يورابك إي معمولة دقموين كهرشابيلة إي معمولة اللبادة قبل وحان قرشك قادن دونا سيدي اللو هيري لها كهورتك فتاها داها أوفر ديو وحيابا عدا عايو سبب وحلقة يابا عدا العقا دو فربادن وحدي عدا عانشيغو الوحلقة يابا ينقون يسو إن فصل كاني أي أما كنال هنغطو أما فتاها داها نغضانو أي كوب بحين هرشابيلة حدنا ونباسة دي ويتاقنتا وحاصل وعمرك وسارة بيراها قرشي هادو أي لو داقيسو معامل كدقمة دي قبل كي تولو من تولو هدي مركب باهيدا فتهادا هجرو أما لقبنا أي كنالا دو أي مد بلشيدا ديغان كتولا دا كسوا بلاو دو دقمة صومرو قبل صومرو أي وسارة قرشي هاي سلو اوقيهين باهي لغو قد بيو مردي علينا يعني سلاي هاي وحيا بعد عايو هدي شغادا لقفتنا إن لقفتي أو سيد اللوغو تلقل اللوغبت أي وسارة دو أي أرنتاس كفهم قرأينا يسو وحبطن أياق بسومي لها ديغ بحياش ونوحن وباقينا أرنتي إن ديب لو أيغو أي نقطة هولاها لقبنا يو مد ديغان كي باهيدة كوباد إلا باهيد باهيد وكالة درين و أي بي سي كليين وحانا كالاقران كانوا دادك التولة دا يدقما دا يقوال كو أي وسارة دو وحيس لقرشين يسلوغيين مرك اللوغود بي باهيداس ayaa waxyaabaha aan kala lagu hortaga wasaaradda beeraha ama qaybta waraabku oo iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Shabeellaha dhexe iyo degmooyinku lixda degmo ee wabiga maro waxay qaadi doontaa talaabo dhaba inkastoo ay jiraan degniina la xiriira xaaladaha akiran ee hadda taagan haddana waxaad moodaa in shaqada ay tahay wixii kugu dhacayo kun sano ayay ka weeyihiin horaantii bishii tagtay قدوميها الدقمة الجوهر اسمان محمد مختار باري أيها بوغضي تولد باري وحنا هو عبري هلستا قطرت اللي كان صويف بحضي ساكي وحان كوكولن تولد باري تاسو اي عوشا اي كأها تدك ديغانك اي وركع اي قدوميه هو تولد انا سيدات اركيسين وبيك جنبكي سسان وججبي haddii hadda laga toobo sheesana ee keen doono xiliga soo socda ee meelaha uu ka daacay wabiga Shabeelle ee tuulooyinka Baaray iyo Moyko hadii aan la xirin waxay dadka ku nool Jowhar halis ugu jiraan inay qarqiyaan biyo maadaama wabiga iyo magaalada ay hawsayso magaalada Cabdishakuur Shaashaa Raadiyo iyo Telefishinka City Moyko adaa dumaa santaa Shaashaa barka ayaasha ku nool magaalada Jowhar ayaa soo wajahday xaalad adag kadib markii ay isbiirsadeen fatahaadaha iyo roob ka da'ay gudaha degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe warbixintaasi Cumar Guuxa ino soo koobo biihan ku dhax jiraaybo biihan ku dhax jiraaybo bacatam ifuusha waa kanay biihan bahal iyo dhan isku waa mid kamid ah haweenka baraka ayaasha ah ee ku dhaqan kaamka tawakkal ee ku yaala caasimadda Shabeelle ee Jowhar isku duubni la'aanta bulshada iyo maamulka ayaa keentay in roobabkii nimcada ahaa ee eebe uu keenay iyo fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle oo isbiirsaday ay xilligan dhibaatooyin ka soo wajahaan caruur iyo waayeelo aan awoodin inay u adkeystaan dhaxanta iyo waxyaabaha la midka ah warbaahinta City oo u kuurgashay xaaladda barakacayaashan daruufaha iyo danaha gaarka ah isbiirsadeen ayaa la kulantay qaar ka mid ah haweenka kaamkaasi ku nool
waxay ka warramayaan roobabkii saacadihii la soo dhaafay ka daayay Jowhar iyo fatahaadda wabiga Shabeelle iyo saameynta ay ku yeesheen iyagoona dhanka kale codsi u dirsaday maamulka Shabeelle dawladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha deeq bixiyasha ah. Roobku waa igu da'ay macmuuliyiin haddaanan sifeeyey biyaha waa kuwaana guru haddaba waa arki kartiin dadka iyo socdo noo yimiday roob waa na halaagay dhulmaay waa na haysaa dhaxan waa na haysaa raashin ma haysano annaka dhibaatadaasaa meesha anugu haysa meel aan aadnana ma naqaan dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inay maaragta daryeel noo fidiso wax alla waxaan u baahanahay dhibaato naga haysa waa ka hadlay ay nagu kaalmeeyaan baan u baahanahay sasanyeeriya u baahanahay haye wax hoy ma haysano haye waxa raashin ma haysano andaan hataa waxna oo raashin na sii ma laho kaanka inaan raashin nolol ma nool siino haye dhibaatadaas aan haysato ono biyahan ku dhex jiraaybo biyahan ku dhex jiraaybo bacataam ii fuusha waa kanay biyahan xaliyo dhan iskiga dhex jiraaybo meeshii oo xal jeefta haa waa kanay kan soo gala arag xal roob roob iyo xal aanu aan anuu daay guriyash dhamaan meel aaseexan oo ku harsana ma laho jeeriyash wixii dhamaan darmihii dhamaan roob xal ma wada daay meel seexan oo ku harsana ma laho deeda kaleento kaarka la qaatay wax dhan ma noola siin aanu baarafaasanahay waxaan saaid turbo iska yeelinahay waa waayo anoo fadhina waa inuu bariyay biyo inuu soo galeen meel ku harsana ma laho meel aa ku harsana ma laho roob aa xal saaid biyo xataa cunugii dhabta inaan ku haaya xalibaha inuu bari jooryaash wixii dhammaan haraq qoyaan fashaq meel oo ilaa hadda meel oo xataa uu ka harsan xataa ma laho magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedkan Shabeelle ayaa waxaa ka da'ayay saacadihii la soo dhaafay roobab xoogan iyo fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle oo saameyn ba'an ku yeeshay dadkii deganaa tuulooyinkaas iyo deegaanadaasi oo xilligan qaarkood xaalado dhibaato ku wajahaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xarakad ka jiray taabarka cusub ee yeelanaysa garoonka diyaaradaha Shati Guduud ee magaalada Baydhabo. Warbixintaasi Abuukar Yare waxa inoo soo koobo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xariga ka wada jiray taawar cusub oo laga hagayo diyaaradda ka degaysa garoonka diyaaradaha Shati Guduud ee magaalada Baydhabo. Xarig jarkan ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in garoonka uu ka caawinayo wax badan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddiiba garoonka xamar ama wal ku dhiyaan ama jaam garoowab garoonkii lamaad oo shaqeeyay fadhi in isnagada sharaf weyn aningata in geeka hortaan usniin ku shagoon eediyadan ka mahadnagaan dadaalkaasna insha Allah ta'ala wal rajeynaa madaxweynaha waxyaabo badan inuu isnuu ku qaadi taas taaso wali kale rajeynaa insha Allah sidoo suub sheegay in dhalinyaro badan lahan tababar si shaqooyinka guud ahaan ee dalka dhanba kala wareego ee Soomaalida iyo kala wareeg in dhalinyarada sida dabdamiska ay qaybo kale u nambaahna insha Allah ta'ala in aan in tababaro aan rabnaa sidii hore loo sheegay ama maareeyuhuna uu sheegay airportkan oo muhiimad weyn ayuu u leeyahay dalka siiba maadaama caasimadii u dhow yahay oo meel u dhow ay ku yaalo inuu noqdo airportkan airportki backupka uu noqon lahaa airportka weyn ee caasimada ku yaala hadii ama markay ama saxmadu ku badato ama mushkil yar oo kale ay ka dhacdo inuu noqdo airport ki waxa lagu soo wareejin lahaa ama u noqon lahaa backupka uu noqon lahaa inuu noqdo marka taas waxay noo sheegaysaa maxaa la yiraahdaa rabnaa inay waxyaabihii looga baahnaa inuu yeesho airportka caalamiga in loo dhameystiro hadii ilaahay iraado maanta waxaan furnay oo aan daah furnay taawarkii laga hagaayay diyaaradaha waxaan kala soo kuurgalnay soo fiirfiirinay runwayga airportka oo islaay runtii run ay aad u qurux badan oo weyn ayuu leeyahay. Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in shaqooyin badan laga qabtay garoonka Shati Guduud ee magaalada Baydhabo. Baadisalaan runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan munaasabadan xarig jarka oo taawarkii airportka magaalada Baydhabo
aan ka soo wada qayb galno goob joognaa waxaanu taas ilaahay mahadiisa waayay maalintii la bilaabayay way dheereed laakiin annaga waa nala dhaweyd oo daraaday ahayd wuxuu socdaa muddo hal sano iyo wax la jira ah halkaas sano iyo wax la jiro waqtiga si kastaba u socdo laakiin waxaa la qabtay shaqo aad u fiican abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city magaalada jowhar aadaad maasan tahay abuukar maamulka gobolka sool ayaa ka hadlay xaalada adag oo ay soo wajahday gobolkaasi taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka sool axmed cabdulaahi cabdi iyo duqa degmada lascaanooda cabdicasiis xuseen maxamed ayaa digniin adag ka soo saaray waxyaabaha dhidiga ku ah amniga oo mararka qaarkood ka dhaca deegaanada gobolka sool axmed cabdulaahi cabdi taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka sool ayaa sheegay in amniga laysku halayn karo sidaasi oo kalena ay da-een roobab xooggan oo mahiigaan ah kuwaasi oo ay khatar ka dhalan karto nabadgelyada gobolka guud ahaan waa boqolkiiba boqol wax dhibaatiyo ma jiraan aad baanu nabad qabnaa ilaahay roobna waa na siiyey maansheeyey oo dadka dhammeeyey waanu helay alxamdulilaah ciidanka booliisku wuxuu amar ku qabaa in dadka khalkhalinaya nabadgelyada gacan adaga lagu qabto oo lasoo qabto ta kale shalay hadlin baan qabto marka waxay u bedeleen waxaan idhi labada wixii ka dambeeya hadday labada ka horsiya labada hadday ka dambeysa dadku bileyska shaqadiisa horta waa xarig shaqo kale uma qabto laakiin dadka xun baanu xidhnaa dee dhinaca kale duqa degmada lascaanooda cabdicasiis xuseen maxamed ayaa shacabka ugu degay aadida meelaha ay laga yaabaa inay biyuhu fadhiistaan dhibaatooyin kala duwana ay u geysato shacabka ka agdhow toga ee biyuhu fadhiismo ay ka dhigtaan godadka iyo meelaha biyo fadhiiska degan inay ka baxaan oo ay ka guuraan oo meelaha taagaga ay u guuraan saan daadadka ay roobabkaasi wax u waxyeeleen waxaan kaloo ka hadlanaa inay mannuuc tahay in hudheelada habeenkii muusug lagu sameeyo waa xaaraan qofkii lagu qabtana ciidanka ammaanku gacantu ku soo dhigayaa marka mulkiilayaasha hudheeladana waxaan leeyahay dee amarkaasaa wala socda wax muusig iyo wax kale midna lama ogola siduu taliy uu sheegay waxaa jira ciyaal dhallinyaro ah oo magaaladii kusoo batay oo intii dambe rabadaan oo dadkii ay qaatiyeen ka taagan yihiin dadkii tukaamaysanayey ama dadkii meheradaha haystay ama dadkii masaajida u socday ciyaalkaasi oo muxuu ahaa badankoodu sito irbadal isku mudo dadkana irbaddii ay ku mudayaan sikriye cusmaan cabdi zeki soomaali warbaahinta city jowhar rabaab saacadii la soo dhaafay kadha ayay magaalada tani jowhar ayaa yareeyay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee gudaha magaalada tani jowhar warbixintaasi cabdishakuur shaashaa mar kale ha inoo soo koobo xoolo xooganaa oo xalay ka dhahay jowhar iyo cabsale cinirta inay magaalada ku soo rogmaan biyaha fatahaad webiga shabeelle uu ka geystay tuulooyinka mooyke iyo baarey ayaa jowhar ka dhigtay maanta mid cidla ah inteeda badan waxaana dadka ay iska joogaan guryahooda maadaama inta badani xaafadaha magaalada uu biyo dhigay roobkii xalay kaas oo isu socodka dadka gaabiyey hal laba ilaa saddex ruux ayaad ku arki karaysaa dhabooyinkii waaweynaa ee mashquulka ahaa waxaana inta badan xirxiran xarumihii ganacsiga maadaama ganacsatada qudhooda uu saameeyey roobkan sida la wada ogyahay waxaa halkan ka taagan waxay yimaasiy waxaa xildhibaan cumar maxamed cumar gaabow oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka hirshabeelle ayaa warbaahinta city uga waramaya saamaynta fatahaada iyo cabsida la xidhiirta inay jowhar u go-doonto biyaha fatahaada iyo roobabka guga ee curtay fatahaada ka dhacday tuulada baarey waa midii ugu xumeed ee eed ka dhacday ee gobolka shabeellaha dhexe gaar ahaan degmadiisa jowhar fatahaadaas oo ku dhacday si kiis ah oo
sababtay in dadkii ataa ay ku baxsawaayaan agabkii meesha kiimaan eeas taasii jirta ayaa dal mid kale kasii baxday dhankan mulko oo ayagana magaalada jowhar qayb ka mid dhinaca kasoo gashay midaan baarn sida la ogyahay hadda waxay kusoo wajahan tahay hadday kor tagto inay walaal ugu soo noqoto degmada jowhar sidaan hadda ujeedana waxaa bilaabay roobkii gu ahaa oo isagana hadda saas udiidhigay marka cabsigaan waxay tahay maadaama hadda magaalada laba duq ay ka jiraan oo roobkiin isugu darsamay in magaalada ay noqoto mid go-doon ah ama ay sababi karaan dowladdu ay dib ugu soo noqdaan magaalada jowhar wallaahi baaq horta waa daaya anaga baaq waxa hore u baaqo dhowr jeeraan sheegnay in fatahaadaaa waxyaaba qabto waysan u qoobaysay laakiin hadda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan amniga soomaaliyeed iyo cid kasto wax ka geysan karta fatahaadahaas ayadan dadka ku waxyeeliyay in la sabuurta bixiyo sida hadda tuulada baaray dadkii ku barakacay wuxuu taaganyahayna bannaankii xalahaybku kula da-ay meelay u kaxaan laaha magaalada jowhar oo soo gali karaan oo dunida kasoo xuga gaadaan ku jiraan marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta muslim kadibna laga tashta qaabkii boqolahaas loo xirin lahay. Waxay se soo taraysaa cabsida dadka jowhar ku nooli ay ka qabaan daalad magaalada ku soo rogmaa maadaama magaalada ay aad uga hoosayso marinka webiga shabeelle ee jowhar taas oo sahli karta haddii biyahaasi ay helaan biyo kale oo caawiya in magaalada ay ku soo rogmaan taas oo ka dhigan in magaalada ay noqoto mid ay barakacaan dadkeeda ganacsigeeda uu cirka isku shareero dadkana u furta nolol cusub oo aad u adag. Cabdishakuur Shaashe, Radio iyo Telefishinka City, Jowhar. Aad ayaad mahadsantaa Shaashe. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta City, xarunteeda dhexe magaalada Jowhar. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobayay mar kale Cumar Guuc. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ambassador Kate Foster oo uu wehelinayay Master Stuart Drown oo ah madaxa safiirka Ingiriiska ee Soomaaliland oo Soomaaliland ku tegay safarkii shaqo ee ugu horreeyay maadaama safiirku uu yahay mid cusub. Ugu horreyn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safiirka xog ballaaran ka siiyey hannaanka ka ambaqaaday Soomaaliland iyo madaxdii soo martay sida ay ula shaqaynayeen dowladda Ingiriiska iyo burburkii Soomaaliya kadib horumarka dhinaca walba leh ee la taaban karo ay gaartay, waxaana tusaale uu u soo qaatay dalal badan oo ku yaalla Geeska Afrika sida ay hadda u dhaqmaan iyo sida ay Soomaaliland tahay. Waxaana kulanka lagaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dhinac ee Soomaaliland iyo Ingiriiska, arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka Soomaaliland, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo maalmo kooban ay ka xigaan Soomaaliland inay ka dhacdo oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Waxaa sidoo kale kulanka lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriiska uu geeyo Soomaaliland laguna taageero mashaariicyada horumarineed ee halkaasi laga fuliyo. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska ayaa ka mahadnaqday madaxweynaha iyo dadaalada xilligan ka socda Soomaaliland. Cumar Guuc, warbaahinta City, Jowhar. Aad ayaad u mahadsantahay Guuc. Barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida aad kala socoteen warbaahinta City waa geeta. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Saki Soomaali, halka kaamirada uu ka qalawanayay Yuusuf Abubakar Ibraahim, farsamada iyo soo saaridu waa Cumar Guuc. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, waa baahdii City oo idin leh sidaa ay nabadgelyo.